kaalintoodii bay gabeen, kaalintoodii bay wada gabeen. Markaasay xaarka iyo xiniyaha kula wada jiraan, saa u dul fadhiyaan. Markaasay doonayaan inay dumarka u kala googaaleeyaan, oy gabdhaha isdirsan dhexdooda ka faa'iidaystaan, oy dab ka dhex shidaan, oy isku sii diraan. Nayaara hoy, idinkuna waad isku maqantiin, waana la idinku maqan yahay. Idinkuna waad isku maqantiin, waana la idinku maqan yahay. Waxaydaan arkayn ayaan arkaa anigu. Dayran baan leeyahay balaayada idinku soo mashquulsan, allaha idinka qabto, qoriga naga dhiga idinkuna. Dameeraday noqotay, eed wax maidiin sheegaa. Xaarka kala soo baxa xiniyaha, xaarka markaad xiniyaha kala soo baxdaan, golaha isugu keenkeena. Ragga dumarka caanaha iyo dhiigga caadada ku caayaya iyo noocyadan gabdhaha usoo tirinaya, lama qabo leh. Futada ballaadhan lasoo shaqo tegaya, rag futada ka adeegtaa meeshan ma joogaan. Waa Yasmintiina kulala caaragta ilaa gamoogta, maxaad ka fahmaysaa? Dee soo boqo YouTube channelkayga Yasmintiina. Kama aha wax difaac bay soranayaanoo tan uu hiiliyo gabadhbu iska dhigaya inuu hiilinayo oo dumarkii oo dhan ba ajaafaynaya. Macal hooyadiisi dhashay damiirkiisa iyo caqligiisu ma siinayo. Waxaanu caayayaa inuu hooyadii tahay, inay maamadii tahay, waxaanu caaya wax ka sheegayaa inay tahay ma ogaa. Canbaa igu taalo, maxaybaa igu yeelo, dhiig baa iga da-oo, caadadan helaayo, caanaha iga da-oo. War ma heli kartid caanahan iyo caadada iga da-da? Waa waxaan adiga adduunka kugu keenay. Adaa ii irmaaneeyey, aana igama de-in, haddaan adigu iga dhalin. Adigu haddaadan iga dhalin, aana igama de-in. Hooyadaani caana kama de-in, haddaynan adiga ku dhali lahayn qadarkaaga ku jabe. Dulliyo yahow, dameerro yahow, dad yahow, xayawaanka iyo xayawaanka idinka qiimo badan. Kas xayawaanka waxaan wax looga sheegaya. Gabdho unbaa dumar unbaad ku dhegantay fitla haysataan, dumar unbaad u kala googaalin, soo war dumarka ka dhex baxaan calad baa idinku taalay. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yasmintiina oo kule wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad ka joogtay dunida daafaheeda. Kusoo dhawow YouTube channelkayga Yasmintiina. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, comment, share, like waa dhankaaga. Macal gudbinta share garayntu waa dhankaaga. Wixii soo tabinana waa aniga dhankayga. Saaka maxaynu ka hadlayna? Saaka arrin muhiima oo karbaasha aynu ka hadlayna. Ila socohana iga daalin. Waxaan ka hadlaya horta qof aanan magaciisaba garanayn baan haystaa. Ninka buuran ee kaliyaha bararsan ee balaqsan ee foosho xun ee aad moodid jeerta ku jirta, jeerta webiyada ku jirta, aad moodid sida jeerta saa isugu jira, ee jeerta u eg ee lahaa niciimo jokar guur xalaal ah laguma qabo, ayaan ku dheganahay. Magaciisana ma aqaani, shaydaanka soo rawaxay. Ilka casi isagoo daysaystaan aniga, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin niciimo jokar waa gabadh. Gabadh ninkii intaa soo gaarsiina waanu taagan, waana haystaa, dabadaan haystaa, saasaan dabada u haystaa nin la moodka. Beriya badan baan maqnaaye balikaadi, beri booqashow tegaye balikaadi, buhadlana soo maraye balika, baxsanay babiyey ayayayaya. Kaliya barar odayga jeerta u eg ee kaliyaha bararsan leh, ee caloosha hluqsan leh, ee dabada yar leh, ee xagga kale yar leh. Wariya adiga ilka casa laba nin baad isla tihiin. Hadduu jawaabteeda ilka casa ku siin waayena, isaga ayaa nin raga ahayn jawaabteeda oo weliba gacan hadduu ilka casa ku siin waayena ama maxkamadana, isaga ayaa nin raga ahayn. Anigu waxba igama gelin, waxa laba nin dhex yaala. Niciimo jokar maxaa ku geeyey? Yaa ku yidhi gabar saa waa flagaadeed? Xaggaad gabadha ugu sastay, xaggaad ugu shooqsan tahay, maxaase niciimo iyo farxiyo ku geliyey dhexdooda? Iyagaa iska kaaxigoo wada dhashay, maxaa laba gabdhood kaa galay dhexdooda inaad ka tirisid? Waryaa badhnaag. Ninka ay caayayaan nimanku waxay dhahaan badhnaag, waryaa badhnaag. Ilaan wixii xunba xaawaalaho annaga dhulka nala dhacdaane, ilaan akhas baad naga dhigtaano, wax liita markaad isku sheegaysaan annagaas ku kaa sheegtaane. Waxaan ku leeyahay labaad leedahay labo dheemankiina uu kaa jeecay, tuubada yarada xumeedna waad wataad, waxba ku tari jirin. Maxaad gabadha ilaa qiyaamihii ugu dhegantaa ku daba dhigay? Waryaa weygaagii jidkaaga ma garanaysid? Nin jidkaaga kuliqsiiyana waad weyday. Soo wada bax Yasmintiina, jidkaaga kuliqsiinaysa kaliya barar hoostaada ka sheekee, alaabadaada hoose, xaafadahaaga hoose ka sheekee. Nin kaliya bararsan oo calool weyn waa la og yahay inuu waxba meesha ku hayne. Xaafadahaaga ka sheekee, adaa fiktam hoose ah, adigaa hoos ka xanuunsan oo qalbiga ku jiran yahay. Markaasaad gabdhaha xagxaganaysaa ood gabadh halka usoo fadhiisanaysaa, guur xalaal laguma qabo, sidan bay tahay, kan bay tahay. Warna calatullah caleeg, eber yahow dabada dhiibta.
إبر يهو تيسة دنبه ديبتي حافظها دنبه كعيارة وده وي قروح بضان تاني عيمة شوكر واناك قروح بضان ديتنا ودكو سلي ليسا ننكا قبلها عاية وحانو وقانا نن حق دنبه ديبتانا نقو وقانا او كسسا او ننكا يهيسا توكو شوكسا ولالو رميسو انا كو شيغي ما استعماله او رقا حق دنبه الكا عسي قيس ما استعماله رقا حق دنبه كشقية ننكم يادا نقو ينو نقو يادين ايهي ودقنا ذاكي هاي رقا حق دنبه إن لغتها تابتوش علمة استعمال قيس هذا تكون شوك سنتهاي قبل ننكا قرس دي أتكون سنتهاي ميل أتكس عتد يا ميل أتكس عتد كما قرانا يعني وحلا بدا قبل هذا ولا على هاي المابتقى يقو اسكا كايقا صاحب بداها كو دح قليينا ما قرانا يو نوغا دح بح قبلها نشوشة دي هاي نعلا دي هاي كدافة دي هاي شايدان يهو صورة وحايا دبادي سبالارن لسو شقتي اسكو ديركا نمانكا كو دح جره labada gabdhood ee isku diray dabka ka dhex oogaya ee shawaadinta ah ee kooyinka ah ee gadaalka wada shaqeeya ee gadaal wada dhaqaaqdo ee tuubadooda hore shaqeynin ee soo sasay wariya kaliya barar dhulka dhigna calad baa kugu taalay niciimo joker dhulka dhig ma khanuud yahow ilka casaqays bay noqotay haddaad maxkamad la tigsan weydo oo talaabo sharciye ka qaadi weydo ninka xaaskaaga kugula xaraam buu ku haystaa wariya zino wax iisiya ma aha qoys xalaal isku qaboolo leeyahay way kala zinaysanayaan wax iisiya ma aha nacalatullah caleek doqoyahow caqligu unan u qiyaasnin bikoo dad caqli leedahay saaba umaadan kaliya bararteeno umaadan kala daadateen dibiyahow ballaadhan laxyahay buuran sacyahow balqay neefyahow socdaa kuma dhex qaado niciimo joker iyo farciye kabayar dhexdooda because xigaba laga xigee waranka xanaftiisa iyagaa iska kaaxiga iyagaa hilbo wada dhashay ah iyagaa dhiig isu galay iyagaa gabdho isla ah waxba kama gelin labada gabdhood waxa dhex yaalla dulliyahow naftiisa daryeeli waaye dulli baa tahay balaqsano saa u kala ballaadhan sidii jeertii webiyada chachab ilaahay baan kuu baryey qoys dhisan oo xalaal isku qaba xaaraan ku sheegaya adoo kale in la qabto oo waliba xaaraantu sheegaya lagu karbaasho ayaad mudanta diinta islaamku ku saasay qabtaa laba qof qofkii yidhaahda waa zinaysanaya ama zinay isku haystee aan markhaatiya loo hayn in la karbaasho nacalad yahay in lagu karbaasho weyaana waajibkaaga lagu mariyo kaliya barar magacaagana ma yaqaani kadabkaago candha ma leh xagga dambe ka shaqeeye albaabada dambe furte ninka niciimo qaba albaabada dambe kama adeegto haddii ay iga maqlayaan niciimo joker iyo farxiye kabayaran waxaan oran lahaa dhal gobeed baa tihiine joojiya isxagxagashada dhexdiinna ah cayayaan sii baktiyayo oo sii dhimanayabaa soo wada toosaya cayayaan badan oo dhimanayay bakteriya dhan oo dhimanaysay baa soo kacday oo ku soo kacaysa oo ka nafaqaysata colaadaha iyo dagaalada iyo dadka isxagxagta iyo dumarka isjijiita iscaacaaya cidino inoo niximayso maayaala idinkaa gabdho isla ah naayaara idinkaa wada dhashay naayaara idinkaa si walba isu xiga ilaahay baan ku dhaartay nin haddaad aragtid gabar soo caaya caaqibo malshara waxaan arkay mid iska dhigay inuu niciimo joker u hadlayo oo daahir cali soo caayaya oo leh sidii naagaha alaabtoodii yar idigu taalla oo caadadu iga daadataay oo caanuhu iga da-aan haddaanan labada naas kaa tumin daahir cali soo laba dameer baatiin dumarku wax la isku caayo ma aha dumarku aaladayahow dhintay nasiib darro naagti ku dhashay ayaa qaracmaysa because ta aad isku caayaysid waa hooyadaa hooyadaa wixii ku yaalay baad leedahay baa igu yeel hooyadaa wixii ka da-ay aad sheegaysay baad leedahay baa iga da-aya caanihii aad soo jaqday ayaad wax ka sheegaysaa hahey weligiinaad oran jirteen weligiin baad oran jirteen naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diidayni dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen idinkaa hore noo oran jiray iminkana tiibaa dabada ka wadeen jaahiliin yahay wada xanuunsanee wada bugta wada bugta ee dumarka moodaya wax la isku caayo ee gabdhaha shanta cadcad candhada usoo gashanaya ee kudaafada ah wariyaa nin soomaali intiina badan idinkoo everon meesha waxba ku hayn baan idin ebestrayn oon idin wadn oo hoshiya caruurta ku kori war ma gabar soomaali baa wax ka sheegi kartaa nacalaa idin dhalay war midinka gabdh wax ka sheegi karan kudaafadayahow waxyahow dhintay bullaacadayahow idinkaa isku soo kay kicinaya markaa idinka degaba
nin baan ahay hadda ka hor maalin hore mid baan life ka soo qabta markaasaan ku idhi markaasi ku idhi naag baa tahay nus baa tahay ana boqol baan ahay markaasaan ku idhi waxaad boqolka ku tahay ana anusku koy ma ii sheegi kartaa aayad qur-aanka ku soo degtay inaan konton ahay ma ii sheegi kartaa naagku yeeen qoorahaygii alaabteeda dheer baan ku ahay nin markaasaan ku idhi caqligaaguma intaas ahaa mid baad guriga u jiftaa cimrigaana waad leegto aabbaad ilahayd ugu iga weyneen cimrigaana waad leegtahay baan ku idhi cimrigaaga ku jab qadarkaaga ku jabee iga hor dhaqaaq baan ku idhi dulliyahow ord soo baro bal waxaad nin ku tahay iyo raganimadu waxay tahay ord soo baro baan ku idhi homework baan kuu siiyey markaad soo bartid isku soo keen celi haya caqliga waan ka caqli badan maan adiga caqli badantahay baan ku idhi waaban dhiman lahaa anigu anaaba sunintan soo gata cabi lahaa baan ku idhi hadday adigu uga caqli badan yahay noocaagaas oo midhan noocaasaa ka buuxa noocaasaa waxay iska dhigaan balaayo noocaasaa gabdhaha caaya noocaasaa fitida ku dhegan dumar kama aha wax difaac bay soranayaan oo tan u hiiliyo gabadh buu iska dhigayaa inuu hiilinayo oo dumarkii oo dhan buu ajaafaynaya macal hooyadiisii dhashay damiirkiisa iyo caqligiisu ma siinayo waxaanu caayaya inuu hooyadii tahay inay maamadii tahay waxaanu caaya wax ka sheegaya inay tahay ma oga candhaa igu taalo maxaybaa igu yeelo dhiig baa iga da-o caadaan helaayo caanaa iga da-o war ma heli kartid caanahan iyo caadada iga da-da waa waxaan adiga adduunka kugu keenay adaa ii irmaaneeyey irmaaneeye adaa ii irmaaneeyey aana igama de-in haddaan adigu iga dhalin adigu haddaadan iga dhalin aana igama de-in hooyadaana caana kama de-in haddaynan adiga ku dhali lahayn qadarkaaga ku jabe dulliyo yahow dameerro yahow dad yahow aa xayawaanka iyo xayawaankeeda ka qiimo badan bcause xayawaanka waxaan wax looga sheegaya gabdho unbaa dumar unbaad ku dhegantay fitla haysataan dumar unbaad u kala googaalin soo war dumarka ka dhex baxaan caladbaad ku taalay raggan ee dumarka un caayaya ee gabdhaha un dhex taagan ee gabdhaha un isku diraya ee googaradihii iyo nigisyadii nagu haysta war dee ragganimadii aawe intay ku jirtay kuway ragganimadu ku jirtay aawe war waxmaa dumarka ka qabataan war waxmaad wax u sheegtaan war waxan waxay garan laayeen wixii loo abuuray oo dunidan loo keenay iyo mas-uuliyadoodii bay garan laayeen waxmaad wax u sheegtaan xoolahan indhahale ee soo wada yaacaya ma nin damiirlaa naaxa ma nin damiirlaa kaliya barara ma nin damiirlaa dulonimada aa ku jirta ku jirnaada ma nin damiirlaa gabadhcaaya ma nin damiirlaa isagoo nooca u eg gabdho dhex taagnaado sidaanla yidhi gura warya meesha waxaa keenta adigua garaamkaa keen backgroundkaa keen bal meeshan meeshan bal adigu noloshaada keen waa adiga neefneefsadae marba qof un daba taagane adoo kaliya bararsan lehe adigu bal iska sheekeeyo dhibaatada ku haysata keen miyaa lagu soo kufsaday mise qolada xagga dambe dhaqaaqdaa tahay ila markaan ku arkaba waa neefsanaysaa mar waa ooyaysaa mar waa tirinaysaa mar waxbaa kaa khaldane waxa kaa khaldan meesha keen aanu kula aragno ku garawne ka dhex bax gabdhahan iyaga dumar isla ah iyaga dhiig isla ah iyaga deegaan isla ah nooga dhex bax gabdhahan shuushad yahay kudaafad yahay ilkacasow haddaad ninkaa xisaabtiisa marin weydid anigu hees uma baahni iyo sheekada uma baahniye haddaad ninkaa keliyaha buuran leh xisaabtiisa marin weydid ee naagtaada kugula xaaraan buu ku haystaa ilaahay baan ku dhaartaye waa in adiga lagu dhaliidaa adigoo nool waa in lagaa dhaliidaa nolosha saa laguu dhaliidaa haddaad ninkaa meel saari weydid garba gar baa la tusaa saaxiib niciimo jookar ninka ka laalaada kula xaaraan baad ku kortaa meeshuu lahaa farta u saar wuxuu ahaana tus kolley waa qof xanuunsan oo wax ka qaldan yihiin qaladkiisa farta u saar meesha xanuunaysa ha keeno social media intuu dad ku dhegayo iyo candha barar kaalintoodii bay gabeen kaalintoodii bay wada gabeen markaasay xaarka iyo xiniyaha kula wada jiraan saa u dul fadhiyaan markaasay doonayaan inay dumarka u kala googaaleeyaan oy gabdhaha isdirirsan dhexdooda ka faa'iidaystaan oy dabka dhex shidaan oy isku sii diraan nayaadhahoy idinkuna waad isku maqantiin waana laidinku maqan yahay idinkuna waad isku maqantiin waana la idinku maqan yahay waxaydaan arkayn ayaan arkaa anigu dayran baan leeyahay balaayada idinku soo mashquulsan allaha idinka qabto quriga naga dhiga idinkuna dameeraday noqotay eeda wax maidiin sheegaa xaarka kala soo baxa xiniyaha xaarka markaad xiniyaha kala soo baxdaan golaha isugu keen keena ragga dumarka caanaha iyo dhiigga caadada ku caayaya iyo noocyadan gabdhaha usoo tirinaya lama qabo leh futada ballaadhan lasoo shaqo tegaya futada ballaadhan lasoo shaqo tegaya rag futada ka adeegtaa meeshan ma joogaan waa yasmintiino kule la caaragta ilaa gamoogta maxaad ka fahmaysaa dee soo boqo youtube channelkayga yasmintiina